guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida Soomaaliland ayaa maanta kulan ku saabsan shaqada uu hayo la yeeshay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliland warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Oomade guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo qaabilsan golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxa ay xafiiskooda ugu yeeleen wasiirka wasaaradda ganacsiga Soomaaliland oo ay weheliyaan wasiirku xigeenka wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxaana kulankani daaranaa isxugureysi la xidhiidha mas-uuliyiintani in wax laga weydiiyo shaqadooda kulankani oo ahaa mid ay saxaafaddu intii uu socday dibadda ka joogtay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliland Dr. Muuse Qaasim iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirasaaq Xaamud oo ka tirsan guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka u qaabilsan golaha wakiilada Soomaaliland waxaanay ka warbixiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dhinac intii kulankani uu socday taalinta hantida qaranku mas-uuliyiinta qaranka way yeedhaan sababaha ugu yeedhaan dadka wax weeye waa wada shaqayn naga dhaxaysa dastuuriga sababaha saan ugu yeednay runtii wax badan baan iska wareysanay hadday ahaan lahayd xaggii shaqaalaha hadday ahaan lahayd xaggii miisaaniyaddiisa wax walba waa naga qanciyey runtii waa la ballansanahay mar labaad inaan isku soo noqono sababahaas ay sababihii sukaaya keenay waxaanay rabeen inaan u sharaxno miisaaniyada sida ay baxaan iyo tirooyinka shaqaalaha iyo inaantoy kharashaadka kale ee ku baxa wasaaradda un bayna weydiinayeen deetana waanu iyo shuruucdii wixii nagaga qabyaa xagga baanka xagga baarlamaanka marka runtii waanu isla jeexjeexnay waanu isla garanay inay shuruucdaasi inay xabsaartay waanu isla garanay wixii ay madmadow kaga jiray sharax naga rabeen annagana waanu u sharaxnay miisaaniyaddii baari muhiimkeedu ahayd iyo tirada shaqaalaha iyo shuruucda oo kambari noogii ay ka mid yihiin dabagalkoodii waa inay ballan qaadeen runtii inay ka hawlgeli doonaan maxamed faarax oomade somali channel hargeysa